aramin salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam. Marka hore dhammaan madaxda ama dowlad ha ahaadaan ama dhaqan ha ahaadaan iyo hablaha igu soo dhoweeyey duleedka magaalada ama iflay igu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka anu waxaan dadka jecel baan ahay inaan iskaba soo guuro iyo guuro ku soo galo meeshaan u socdo. Xalayna garadag 10-kii baan soo galay, laakiin waxay noqotay sunna inoo noqotay in maxaan ku dhahdaayey laysa soo dhoweeyo, waase waxyaaba u baahan iyada lafteeda in dib loo eego. Nin magaaladiisii ku socda ama magaaladii uu shaqada u lahaa ku socda ma garanayo macnaha soo dhoweynta. Yaa waxaa wanaagsan inaan dadkana la dhibin laguna kharashkaroobin, laakiin uu qofka mas-uulka ah ee soconaya waajibkiisii uu socday inuu toos u galo. Yeelkeeda aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya, dawa isxilqaanteeno. Yaa waa mahadcelino, waa idinka mahadcelinay. Hadal waliba hoos leh, maanta waxaan u soconaa waa diiwaangelin. Madaxweynena la dooran maayo, ana lay dooran maayo, wasiirada halkan marayana la dooran maayo, dadkii golayaasha idiin mateli lahaabaa la dooranaya. Waxaana aad ku soo saari kartaan waa idinkoo diiwaangelinta gala. Waxaanana u nimi inaanu idin caawino sidii maxaan ku dhahdaayey dadka u guran lahaydeen oo aanu u wacyigelin lahaydeen oo goobihii gaadhsiin lahaydeen. Inta maanta socodkaygu yahay waa inta labada degmo ee gobolka idinka horreeyey maanaan iman, laakiin waxaanu nidhi mar haddii gobolku kala hadhay magaalo madaxda marka la gelayo magaalo madaxda ka fuuryaala. Sidaasaanuna u soconnaa. Casuumaduhu wax laygu casuumayo garanba maayo. Yaa shaqaan u yimi. Yaa waxna laga yaaba maalin baynaan meel joogo. Marka bal iyada marka aynu hawshan aynu dhammaysanno ayaynu eegi. Marka iyaduna way inoo xidhnaanaysaa haddii la yaaho. Waxaan mar labaad ku celinayaa waa calaamad diiwaangelintu, waa horumarkaaga, waa population-kaaga, waa codkaaga, waa la tartamayaa. Gobolladuna way tartamayaan. Waan dad yarahay iyo waan dad badanahay, waxa lagu kala baxaa waa diiwaangelinta. Maanta mar haddaan tiro dadweyne aan lahayn oo aanu dadku tiro koobnayn, waxa keliya laga qiyaas qaadan karaa waxa weeye dadka isdiiwaangeliya. Marka haddii diiwaangelintu ay badatana, dad horumar goostay buu gobol horumar goostay buu noqonayaa. Haddii ay yaraatana sida loo kala badan yahay uun yaanu wasaaradda qorsheyntan joogaayo, wasaaraddu waxay ku salaynaysaa horumarka sida loo kala badan yahay, sida gobolladu ay u kala badan yihiin. Marka meel dad yar iyo meel dad badan dee la simi maayo. Marka waxaynu yeelaynaa yaan la sahashanin. Barigu waa habsan badan yahay, waanu isku habsaamaa isagu weliba. Yaa marka waxay yeelaysaan maanta shaqaysta, codkiinnii shaqaysta, u shaqaysta dadkii aa golayaasha u soo saari lahaydeen, wixii kale iska dhaafo. Marka aynu iyada dhammayno wixii cabasho qaba iyo wixii maxaan ku dhahay arrin kalaa waa laga wada hadlayaa. Marka hadal waliba hoos leh. Maanta hadalka meesha yaalla waxa weeyaan codbixinta iyo diiwaangelinta. Diiwaangelinta ha loo dareero, ha loo diyaargaroobo, ha loo guro dadka, ha la gaadho goobaha intii la kari karo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.